Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka jira abaaro la hayay dad iyo dunyo oo dhaliyay barakac xoog leh. Abaaraha oo ka dhashay roob la-aan ayaa kuwa soo noqnoqda ah, waxayna ay aada ugu fideen gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Soomaaliya ayaa waxaa eebo uu ku manaystay badda ugu dheer Afrika oo ay ka buuxaan kheyraad dixan. Haddaba maxaa dadka indho iyo ka xiray afba inay quutaan kheyraadkaasi badda ku jira? Warbixintan waxaa ku eegaynaa wariyaha v o eda Nuur Xasan. Nuur ayaa ku eegaya arrintaasi. Kheyraadka kala duwan ee ku jira badweynta Indiya iyo badda cas ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kalluunka noocyadiisa kala duwan, argoosatada, yaxaaska, humburada iyo kuwo kale oo badan ayay khubaradu ku sheegaan in dadka Soomaalida aysan si wanaagsan uga faa'iidaysan. Soomaaliya ayaa leh xeebta ugu dheer Afrika, waxaana dadka yaqaana cilmiga badda ay sheegaan in xilligan guga uu ka mid yahay waqtiyada ugu badan ee uu kalluunku tarmo. Professor Axmed Warfaa oo muddo ka badan 40 sano dhigayay maadada biolojiga, sidoo kalena darsa arrimaha deegaanka, iminkana degan dalkan Maraykanka, ayaa sharaxaya kalluunka ku nool biyaha Soomaaliya. Kalluunka haddii maasha allah kalluunkaad arkayso tuna fish iyo dhulkaas la leeyahay, wuxuu kasoo shiracdaa muxuu ah ilaa koonfur Afrika, Soomaaliya ku rimaa ilaa wuxuu ku dhalaa qandaliya xaabiya dhulkaas uu ku dhalaa maalse. Marka Soomaaliya iyo badda cas iyo badda madow labadaba waan leenahay alxamdulilah. Soomaaliya khayraada alla isugu geeyay maalata, marka in badda loo jeesto waaba talo fiican maalata. Taariikh ahaan dadka u shaqada taga badaha Soomaaliya ayaa yaraa, sida ay sheegaan dadka wax ka qora kalluumaysiga Soomaaliya. Dhinaca badda cas, kalluumaysatada ku nool magaalooyin badan oo ay ku jiraan kuwa degan magaalada Boosaaso ayaa ka cabanaya hoos u dhac xoog leh oo ku yimid kalluunka, sida uu v o eda u sheegay Muuse Jaamac oo ka mid ah kalluumaysatada gobolka Bari. Kalluunka badda cas ama gacanka cadmeed oo magaalada Boosaaso ay ku taal, maalinbu ah, laakiin marxalada maanta aynu joogno kalluunku aad buu u yar yahay. Hadduu yaraadana waxawaaye soorkiisi kor u kacay, waana waqti loo baahnaa in laga faa'iidaysto, maadaama abaar adagii ay dadka ka jido, dadkiina xoolihii ay ka dhammaadeen 180 xoolihii way le'deen. Marka nasiib darro kalluunkii wax soo saarkiisa hadda hoos u dhac weyn baa ku dhacay. Maxaa dhacay? Dee uu ku noqday badeecad aan cid lidi aanay jirin oo ilaashanaysa, cid walbana usoo boob tagtay inay dhacdo ama boobto. Soomaalida ayaa ka faani jirtay cunista malaayga ama kalluunka, hase yeeshee sanadihii ugu dambeeyey waxaa kor u kacay dadka cuna kalluunka, sida uu sheegayo Muuse Jaamac oo ka mid ah dadka ka ganacsada malaayga. Maasha allah ma la koobi karo. Yacni waxaan isleeyahay percentageka haddii la qiimeeyo, waagii hore waxaa dhici jirnay qofka Soomaaliga average marka la sameeyo inuu cuni jiray bishii ama 1 kilo ama 5 kilo, laakiin maanta waxaa la qiimeyn karaa ugu yaraan ama 8 ama 9 ama 7 kilo inuu cuno qofka averagega caadiga oo Soomaaliga kalluunka. Waxaan ka hadlayaa dadka madaniyiinta oo magaalooyinka degan, reer miyigu saa uma isticmaalaan kalluunka. Inkasta oo ay soo badanayaan dadka cuna kalluunka, haddana waxaa weli jira malaayiin Soomaali ah oo aanan cunin malaayga ama aanan uga faa'iidaysan sida loogu talagalay. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaa arrintaasi sharaxaya Mustafa Cabdulaahi Fayruus oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Soomaaliya ee raacsan Jaamacadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Faa'iidaysi badan ma dhaco, ama ha noqdo dalka gudihiisa sidii looga faa'iidaysan lahaa oo cunto ahaan loogu isticmaali lahaa ama sidii dibadda loogu dhoofin lahaa. Waxyaabaha ka maqan ama ku yar ee faa'iidaysiga yareeya waxaa ka mid a kaabayaasha u baahnaa waa yaryihiin. Qalabkii iyo farsamadii loo baahnaa si kalluumaysi tayale loo sameeyo waa dhiman yihiin. Qaboojiyeyaal lagu kaydiyo kalluunka marka lasoo dabo ama lasoo kalluumaysto, waxaa ka maqan xarumo lagu gaarsiiyo dadka oo magaalooyinka loo sameeyo, ilaan kalluunkii badda laga soo dabaa waa in dadkii magaalooyinkii xarumo ay ka iibsan karaan la sameeyaa. Mana aha sidii xoolihii baadiyihii meel iska jooga lagu qalaayo, waa kalluun la keenayo in meeshii lagu ilaaliyo, lagu xifdiyo, lagu kaydiyo u baahan yahay. Waxaa ka maqan dalka warshado lagu warshadeeyo si kalluunkii lasoo saaray muddo dheer loo adeegsan karo, meel fogna loo iibgeyn karo. Dhakhaatiirta ayaa aada u ammaanay cunista kalluunka, haddaba faa'iidooyin nuucee ah ayaa laga helaa hilibka malaayga iyo saliiddiisaba? Waa kan Doctor Axmed Rooble oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Kalluunka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Waa manbac fiican oo brotiinka laga heli karo.
brotiinkan waxaa loogu baahan yahay maaragta waxaanu isticmaalnaa dhismaha jirka ayaa u baahan. Midda labaad waa waxaad kaheleysaa hadda aada la ogaaday fish oil, saliidda malayga, inay faa'iido badan leedahay jirka u leedahay, maskaxda caafimaadkeeda inay aada ugu fiican tahay. Maaragta baaritaanada qaarata waxay yidhahdaan in wadna xanuunka ay u fiican tahay, wadna xanuunka inay ka hortagayso. Khubarada ku takhasusay arrimaha badaha iyo kalluunka ayaa soo jeedinaya in haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto kalluunka ku jira biyaha Soomaaliya uu yareyn karo abaaraha xun ee hadda ka jira dalka ama faqriga ka jira Soomaaliya. Soomaaliya ayaa leh laba bad oo kale ah badweynta Hindiya iyo badda Cas, waxaana marka la isku daro uu dhirirkoodu gaarayaa in ka badan 3,000 oo kilomitir oo iskuweer ah. aada iyo aada ayuu umahadsan yahay wariyahayaga Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo warbixintan inooga diyaariyay kheyraadka badda Soomaaliya.